waxaa si rasmi ah loo bilaabay wadada isku xidheysa degmooyinka Waraabey iyo Duruqsi. Wadan ayaa ah mid dhib ballaaran ay kala kulmi jireen bulshada ku dhaqan deegaanadaasi, waana wada halbowla oo isku xidha hawdka sare ee dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo gobolka Togdheer. Ugu horreyntii waa halkaasi ka hadlay guddida gacanta ku haysa dhismaha wadadani, waxayna baaq u direen cid kasta oo kaga geysan karta gacan dhismaha wadadaasi. Waxaan muddooyinka laba bilood laga joogo aan u kacnay hawsha wadadan oo ay markii hore soo abaabuleen xubno deegaanka Duruqsi iyo Waraabeyahi ay burcan ugu keeneen. Kabacdi hawshii halkaasaanu ka dhaqaajinay iyadoo oo baahida maxaan ku dhahday wadada ay noqotay mid maalin walba oo khasaare naf iyo maalba ka yimaado kadib markii ay noqotay wadadu kayn iyo dhul dooxiya shilal badan oo baabuur ka dhaceen. Baahidaas iyo cabashadaasoo muddo badan jiitamaysay rag iska xil saaray ayay ahaayeen raggaa noo yimi. Burcaanu ku shirnay, waanu isla qaadanay, hawshii baanu wadnay. Waxaanu marinaynaa in dadkii deegaankan ahaa iyo xubno burco aanu magaranaysaa kaga biirnay in qaadhaan dadka gudaha magaalada burco gudaheeda iyo dadka deegaankan oonaan qaadhaan fudud ka ururino. Qaadhaankii awooddeedu waxay noqotay waxaan dhaafsiisnayn shidaalka iyo serviskaas gaadiidka iyo maxaan ku dhahdaayey ton mitirkii maxaan ku dhahdaa injineerkii wadada calaamadiyey aan dhaafsiisnayn bay noqotay. Allah barakeeye, waxa qalabkan macdaadka ah ee baaldoosarta iyo gredarta nagu caawiyey saleebaan shirkadda Alnafora aan isagana u mahadnaqayno. Awooddayadu waxay tahay oo aan anaga awoodi karaynaa hadda waa wadada banaynteeda si ay gaadiidku isugu arkaan si aanay isugu dhicin iyo si dooxyadii iyo godadkii gawaadhidu gelaysay aan u aasno meelaha dooxyada ee wadada biyaha kusoo faruurayaan aan ka jabino. Awoodda guddidayadan iyo hawshan imika wadnaa intaasay leeg tahay, laakiin hamiga iyagu waxa weeye mid intaa kasii fog. Annagu guddidii haddaanu nahay wadada ku hawlanay, hawshii aan wadnay ee wadada wataa dee saaka bilaabantay. Wadadan geedqaadka iyo sarfeega qiime intii lagu sameeyey markii la qiyaasay $60,000 ee lagu qiimeeyey inay geedqaadka iyo sarfeegaasi qaadanayso, marka dadka ilaahay barakeeye aanu waxaanu ka qaadnay saddex meelood oo meel baa lahayaa, laba meeloodna waa dhiman yihiin oo dadka deegaankan iyo inta burcaha uun. Waxaan codsanaynaa oo ka codsanaynaa in dadka deegaanka ay qurbajooga, waxaan codsanaynaa in dee wadada ay kasoo qayb galaan. Waxaan usoo jeedinayaa dadweynaha deegaankan u dhashay iyo muslimiinta meel kasay joogaan iyo cid kasoo khayrka jecel iyo dowladda jamhuuriyadda Soomaalilandba in laga qayb qaato wadadan oo qofkii ku darsada arri iyo kii adduun ku darsada iyo kii talaya tusaale ku darsada ilaahay subxana watacaala dartii ula jeeda waxay anfacaysaa yowma laa yanfacu maalu walaa banuun. Waqafkuna aad iyo aad buu qaali u yahay. Marka waxaan soo jeedinaynaa dadweynaha ciddii hore uga qayb qaadatayna khayrku waa u furanyaha inay korsadaan, ciddii aan hore uga qayb qaadana jaaniska inay ka faa'iidaysato. Ku kaca wadada, ku kaca iskaashado, ku kaca, ku kaca aan horumar gaadhnay, ku kaca. Anigu waxaan ahay degmada Duruqsi, ayaan ka mid ahay dhibaatadana qabsata. Maalintii walba waxaa noo yimaada gaari iyo mayd la sido. Dhibaatadana haysata waanu ku mahadnaqaynaa hawsha ragga waxa lala qabto, ha loo kaco mudane iyo marwaba. Guddoomiyaha degmada Duruqsi Axmed Cabdi Gaabyoone, xildhibaan Maxamuud Dhagalaab oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Burco, madax dhaqameed garaado kasoo jeeda deegaankaasi, ayaa xukuumadda ugu baaqay inay ka qayb qaadato dhismaha wadadaasi. Waxaan leeyahay dhammaan dadweynaha ku nool deegaankan, si gaar ah degmada Waraabey iyo degmada Duruqsi, waxaan leeyahay iyo inta kaleba, maantay hawshii nagu bilaabantay hadda ayaa waxay noqonaysaa kii abaabulkeenu muuqanayay ka qayb qaadashadeedu muuqanaysa inaynu muujino u dadaalo si hankeenu Ilaahay inoogu maga dhaliyo. Marka waxaan leeyahay dowladda, dadkii waa kuwaas oo isku tashadeen, si khasaaruhu u yaraado ayay dadku ku dadaaleen inay wax qabsadaan. Marka dowladda waxaan leeyahay ii ka soo qaybgalo oo haddaa micdaad kaga qaybgelaysaan, hadday dowladda hoose tahay, hadday dhaqaale tahay, dowladda dhexe iyo dowladda hooseba waa looga fadhiyaa. Waana ishii dhaqaale ee dalka laga soo gelayay, waana xadkii qolyaha dowladda deegaankan u dhashay. Iyagana waxaan leenahay wadadii waa taa, halana dhaqaajiyo kana soo qaybgalo. Marka hore cidii wax qabatay loo mahadnaqo oo ay guddidu ugu horeyso, waxaan leeyahay ilaahay khayra siiyo guddida iyo maamulka labada degmada iyo ciddii kale maal bixisayba, ilaahay ha barakeeyo. Si khaasa waxaan ugu ducaynaynaa shirkadda Alnafora, shirkadda waxaanu leenahay ilaahay subxaana watacaala ha ka dhigo shirkadii barakowda, tii eelkeedu jannada ku galay waxay qabatay, tii waxqabadkeeduna intan ka bata allah ka dhigo. Dadka deegaanku ha ka qayb qaataan oo qayb libaa ha ka qaataan, ma aha inuu qofku kumayaal bixiyo, wixii qofku bixiyaaba waa waxtar. Insha allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa in ninka garantada warta burca ku soo afuraa inuu gurigiisa Duruqsiyeena ka casheeyo waa hadafka loo socdo weeye. Markaa waxay noqonaysaa degmooyinka kale oo dhanna inaynuna u hurro waqtigeenna, fikirkeenna, maalkeenna, intaba inaynu u raabay noqonaysa. Waa Cabdirasaaq Kronto iyo Maxamed Xiiri, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.